tiup kayu tiup kiu go fi na ye na chu ara la le ye follow subscribe e like taba hanagala pa khayli ne عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دو فيديو عصب هل كان نجد داوني سنو وانا شو عرالة ما بيقول عشينا هسو دو هذا ما انتو حايدي دين شيغي ان شاء الله عيوانك سيدا عرقتان با محا عيوانك كقرن محا انا قد حي يعني يدرس لي سيمبا فيديو كان ارتوا مهم اد ومهم اياي سببتو ضد بدن با ايا ما عرقتي قران نوص وقران een xaq diris lana way soo qoraan xaq anigana way soo qoraan so much qoraala qoraala aad u wanaagsan qoraala aad u fiican qoraala xun xun maana aragba in yar ma hane inta sirtaana waa in yar oo shirin baad ii karaa calosha ka xanuunsan marka waa in yar oo xanuunsan intaas dhim ma lahan way caafimaad doonaan hay marka maanta waxa inoo hayaa maxaa aniga ii diris la inaga dhexeeya maxay tahay sababaha usoo qoreysaan waad isku nuureysaan sababaha usoo qoreysaan waad dumaasha aad ii leedihiin yacni waxyaalo badan baan arkaa commentiyadiina waxyaalo badan baa ku arkay naajo adigii dirisle maxaa naga dhexeeya dirisle xaggiisa maxaa idin asagana leedihin adii naajo maxaa naga dhexeeya asagu idin sheegwaayo soo maanaa idin sheegaa soo dhawaada koobkiina shaax soo qaata buskudkiina iyo nacnaciina iyo adduunkiina soo qaata ii imaada anaga sheeka idin haye sheeka horta u mahadcelinayaa dhammaan asxaabta waxaan u mahadcelinayaa dirisle cabdi oo si sharaf leh iigu timid oo maasha allah isoo sharafteen sida ii sharafteen aad ayaan igaga mahadcelinaya insha allah waxaa kaloo nileeya waad idaawataan waxba idinkama dhibeyse subscribe dad badan baa idaawada waan arkay dadka idaawada waay sababta uga gudbeysaan maxay tahay sababta idinku kaliftay intaad naajuu caraala soo booqataan intaad naajuu caraala soo gashaan inaad ka gudubtaan taasi xaq ilaahay maahayaa ha gudbin fadlan adiga hadda idaawanaya ha gudbin subscribe ayaa kugu waajiba marba haddaa kanaalka soo booqatay subscribe waa kugu waajib yacni sunna ma jirto waa waajib cala sunna intasan waa iska boota yar marka soo dhawaada ayaa liin leeya walaalahayga ii saara subscribe asxaabta dirisle cabdi aad ayay u maasiyiin waa dad aad u fiican horta waxaan halkan uga mahadcelinayaa maatinkay kadib wax mahadcelina ma sameen aad iyo aad kaa u mahadcelinaya koowaad waxay tahay maxamed saaciid maxamed saaciid waxaan ku leeyaa walaal jiro joog aad ayaad u mahadsan tahay waan kaa qabaa soo dhaweyntaadii sida waxaad ii soo dhaweysay boqorad camal maasha allah maan ku dhigi karaa aad ayaad u maasantaa sidaa iisoo dhaweysay aad ayaad maaragtay kaaga mahadcelinaya soo dhaweyntaada waxaan ku leeyahay jiro joog geerida ha ku ilowdo waxaan kaloo u mahadcelinayaa dirisle dirisle cabdi waxaan ku leeyahay dirisle aad iyo aad ayaad u maasantaa soo dhaweyntaada quruxda badneed kal ilaa baad iisoo dhaweysay aad ayaa kaaga mahadcelinayaa soo dhaweyntaada maasha allah waa ku maasan tahay ya labada wiil waxaa tihiin garbaheyga garabkeyga midig garabkeyga bidix baa kala tihiin yacni run ahaantii labadeeda garbood ayaa kala tihiin maxaan dhihi karaa wanaagiina iyo maaragtay iyo maasha allah run ahaantii aad ayaan igaga mahadcelinayaa markii aan waxay kaftan aan kasoo tago qora ayaa agteyda ka tihiin waxaa ka tihiin agteyda dadka ugu qiimaha badan adduunka ayaa agteyda ka tihiin cisii sharaf ku noolaada geerida hana ilowdo su-aasheeda aan kusoo noqdo aniga iyo dirisle maxaa naga dhexeeya sug biyaan soo qaada alla soomaali saa u war jeceshihiin maxaa hadda ma soo fadhidaan war baad doonaysaan miya diyaar war waa idin hayaa warka si fiican u dhuuxa dhegeysta warkeyga meel ku qorta warkeyga u diyaar garooba war waxaa idin hayaa tirunteeda ugu dambeysa okay maxaa naga dhexeeya ha anii dirisloo isguursan rabnaa mar dhow waa isguursan rabnaa insha allah mar dhow waa isguursan rabnaa laakiin waxaan aan ku heshii weynay arooskeena meeshuu ka dhaci doono
Austria ayuu ka dhacayaa, ma wuxuu ka dhacayaa Norway, meeshu ka dhacayo. Marka waxa go'aansana meeshu ka dhacayo inaa u dhiibno asxaabta quruxda badan ee waa isku nuureyseen. Dhow guurkeenana wuxuu dhici doonaa labada guurkeena waan qorsheenay labada kun, laakiin halka dhibo jiro waan qorsheen weyn waxay tahay meeshu ka dhacayo. Isagana wuxuu leeyahay wuxuu ka dhacayaa magaaladayda aan joogo, anna waxaan leeyahay waxaan ka dhacayaa magaaladayda aan joogo. Isaga wuxuu leeyahay Austria ayuu ka dhacayaa, anigana waxaan leeyahay Norway ayuu ka dhacayaa. Marka waxaan go'aansanay inaan usoo bandhigno dadka nagu xiran oo 49 saac soo qoreeyay waad isku nuuraysaan, 49 saac iisoo qoreeyay dumaashiday, 49 saac iisoo qoreeyay labadiina waxbaa idin ka dhaceeya, labadiina waad isjeceshihiin. Dadka soo qoreey oo dhan, dadka waxa soo qoreeyay waayo waa dad iskeen jecelan isaga, soo maaha. Haddaba bishaaro, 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 guurkeena wuxuu dhacayaa labada siiyo insha allah. Baashani hortaala waxa ay tahay, xagee buu ka dhacayaa guurkan? Su-aasha idin hortaala waa taas. Marka idinka ayaa soo fulin kara, anaga waa go'aansanay maadaama isku qabsanay waxaan dhahnay. Dadka waxa ay dhahaan ayaan qaadanaynaa. Haddaad tiraahdaan Austria ayuu ka dhacayaa, waa sidaan igaga ballanqaada, Austria ayuu ka dhacayaa. Haddii aad tiraahdaan Norway, Norway ayuu ka dhacayaa, idinka ayaa markaan amarkiina la yeeli doonaa insha allah. Marka soo sheega waqtiga uu guurka ku haboon yahay, waqtiga uu guurka dhacayo, meesha uu ka dhacayo. Laakiin tani faal maaha, idinka ayaan maaragtay idin direynaa maalinta ay ku haboon tahay. Yani sanadka waan anagaa go'aansanay, laakiin maalinta ay kaga haboonta mashalaatanka ama lixilabaatanka waa maalinta dhashay, ma tobanka, yani maalintay ku haboon tahay iyo goobtay ku haboon tahay idinka ayaan idiga rabaa. Hadaba kaasa, hadii guurka uu hirgalay niska keen jeclaaday dadkii maaragtay asxaabta badan oo gacmaha daashay oo maasha allah wax soo qoreeyay, faraha fudud, asxaabta faraha fudud wax badan soo qoreeyay, waxaan leenahay inaa kasoo qeyb gashaan ayaan rajeynaynaa. Kasoo qeybgal wanaagsan mideeda. Asagu idin sheegi waayey, laakiin anaa go'aansaday inaan idin sheego maadaama uu asaga idin sheegi waayey anaa kaga hormaray. Laakiin mid baa idin leeyahay, wallahi fani baa tihiin, dad loo baahan yahay ayaa tihiin. Halkaas kasii wada wax walba, hooshiina idinka commentigiina hooshiina ha socoto, ha socoto, annagana hoosha iyada way soconaysaa, idinkana hooshiina ha socoto. Waxaa tihiin dad nagu dhex nool, waxaa tihiin dadkeenna waa idin jecelnahay. Idinka la-aantiina dee waxba manihin, idinkaa wax nagu nahay. Yacni maantay ma soo fariisan laha halkan, ma hadli laha, ma sheekeyn laha haddaan idinka idaawo lahayn, waa maya, soo maaha. Marka dadka aan ku faraxsanahay idaawanayo waa idinka, waa idinkaga mahadcelinayaa. Saas darteed ayaan maaragtay ixtiraam weyn idin siiyey, ixtiraam weyn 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 baa idin siiyey. Ixtiraamkaas muxuu yahay? Inaan maaragtay idin soo bandhigno guurkeena xilligu dhacayo iyo meeshu ka dhacay, xilligu dhacay meeshu ka dhacayna inaa idinka amreysaan oo idinka go'aanka aad leedihiin oo idinka waxa aad rabtaan lagu dhaqaaqi doono. Waa sidaas. Haddaba kaasa, jacaylkii hirgalay, guurkii hirgalay, ma qasaarin, wax walba way hirgaleen, wax walba tig weeyaan. Maxaan ii leeyahay hadde, maasha allah, suga suga, hal waxaa niga hilmaamiya, hal wax, suga suga, suga suga yaa. Tani waa xalwo iyo buskud. Xalwada dee arooska waa sii hambalyeenaya, anaa nii sii hambalyeenaya, anaa isku hambalyeenaya moogta. Anaa isku hambalyeeyey, anaa afka idin gashtay, anaa idin cunay, inta harta anaa idin cunay insha allah. Xalwadii saasaa ku hesheen, xalwad baa sugeyseen moogta. Aad baa u xalwad jeceshiin, maad isguursataan, maasaan dhahdaan. Intaas waan ogahay waxa rabtaan waa xalwad iyo sab, laakiin anaa idin cunaayo. Walaashiinaa juuc raale, ilaahay baa amateedka u furay, marka dhib malahan anaa idin cunay insha allah. Sheegay sirtii dhan waan kashifay. Haddee maxaa kaloo sugeysaan sirtii qofka? Haduu sirta haddee mar kashifay, asagana wuu idin soo sheegi doonaa sidaa rajeynaayo. Waana isku afgaranay inaa idinka nii soo bandhigno goobta xilliga goobtu dhacaya iyo saacad. Maasha allah, hadda waa kasa walaalahayga qaaliga waa idin jeclahay, sas darteed ayaa idinku soo bandhigay. La-aantiina waa abaar. Haddaa ku cusub tahay, hanaga tegin kanaalka no joke, subscribe saaraan, like saaraan, share saar, no joke, no joke, no joke, hanaga tegin. Waxaan igaga tegayaa sidaas iyo ammaana.
يتيوب كي يتيوب كي يوقف يعناي نتشو عراها لي فلن سبسكرايب إي لايك تبا هنغلاها بخيليني